dawladda xaalifteeda waxaan ku sugeynay horta bal in dadka ay kala hadasho warbixin ka siiso wixii xog ay ka ururisay dabkaas siduu dhacay. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Caaqil Cabdi Guuleed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Caaqilka waxaan wax ka weydiin doonaa masiibadii ku habsatay suuqa waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa kowdii bishan Abriil, halkaasoo ay ku cayroobeen kuna xoolo waayeen ganacsato halboolo u ahaa dhaqaalaha Somaliland. ku soo dhow telefishinka CBC. Su-aasha la weydiiyey waxa weeyaan anigu markii dabku qarxay waxaan joogay hudheelka Shukri, buufidayare ku tala maxadada Shukri. Dadkii ugu horreeyay ku yaacay ayaanu ahayn. waxaanan u qabay un dee dabkii ka jiray marka dee la isku soo gaaray la baqtiin jiray baan u qaatay. Laakiin dabku wuxuu ahaa dab si masiibaysan u socda ayuu ahaa. xawli badan buu ku socday. markiiba iyadoo la joogo dhanka bariga ayaa haddana islaam wax yar ka bacdi uu meelo bartamaha ka qarxay. malaa saacad waxaan dhammayna waa kii dee galbeed u wareegay. dab aad u soconaya ayuu ahaa. dabkaa waxaa ku hanti beelay oo ku baabay dad badan oo reer Soomaalida. dadkaa nin dee istoor wax ugu jireen mooya ninkii kasta halkaa wax ka yaaleen wuu waayey wixii yaalay. dhibaato badan ayaa dadkeena soo gaadhay. su-aalo badan ayaa dadkeena isweydiinaya ilaa iyo imaka. dabkanu muxuu ka qarxay? siduu u qarxay? markuu qarxay surcadan faraha badan ku socday maxay ahaayeen? maxaa kalifay in aanu wax allaaliyo wax ka badbaadaaba jirin? maxaa kalifay? dad waxay u qaybsataa dowladda iyo dowlad sare iyo oo dhexeeyo iyo dowlad hoose. annagu dowladda hoose waxaanu ka sugeynay iyo gurmad baanu ka sugeynay iyo inay hawsha waddo iyo inay dadki waxay ku qaban karto u qabato. dowladda xaalifteeda waxaanu ka sugeynay horta bal in dadka ay kala hadasho warbixin ka siiso wixii xog ay ka ururisay dabkaas siduu dhacay iyo siduu qarxay iyo sida surcaada ugu socday. mashkiladeennii oo dhan waxay ku soo ururtay inay noqoto suuqeennii waaheen markuu inaga gubtay saaxad lagu wada hadlo oo markay muxaafidku yimaadaanna ay mucaaradka ku dhaliilaan oo dhaliil uga jeediyaan. haddii mucaaradku dee ay wax dhaliila arkaanna ay dowladda halkaa iyagu uga jawaabaan. taasuna tii maanta aynu inagoo dhibaatadaasi nuur u cacday aynu u wada joognay oo dhibkaasi iyagoo maanta may ahaynnu halkaa aynu arrinteennu ay socoto. waxay ahayd wixii la qabanayana cid baa shaqadan lahe in loo qabto. horta madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay markiiba guddi buu magacaabay heer qarana. adduunkii horreeyay buu soo daayay. intaaba waanu ku raacsanayna waa kula soconay. laakiin waxay ahayd dibudhiskii iyo wixii in dee loo daayo guddida iyo dowladda hoose xaq oo sharci leh. ilaa iyo imaka hanti dad shacabi ay soo ururiyeen ayaa dadka qaar gaadhay. dadkeennii iyo dadkii u shaqaynayey dadkii meesha wax kuga baabeen ee dee dhexe iyo ku yaraa iyo kuwii u shaqaynayey midna wax la gaarsiiyey ama dhigjoojina loo sameeyey maanaan maqal. dadkaasi maxay u baahan yihiin Caaqil in dhaqaale lala soo gaadho dhiig joojina miyaanay hadda u baahnayn? dadkaas waxay u baahan yihin waliba u garanaya. rabadaan baa lagu jiraa. waa dad xaasiley ahaayeen, caruuray lahaayeen, guryo kiraabay ku jireen. in dadkaas lala soo gaadho wixii imaka lahayo inta guddi loo sameeyo oo la qaabeeyo qolo walba sideeda wixii la siinayo horta lala gaadho ayay dee ahayd. laakiin in un qoloba qolo ugu jawaabto dushooda may ahayn. taasuna waa taa. waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo suuqa anoon ka dhex bixin weli suuqa arrinteeda iska bixin. waxaan doonayaa inaan aada iyo aad uga hadlo arrintaa ka dhacday suuqa iyo gubashada ay nagu dhacday iyo baaba'aa dadkeennu ku dhacay. waxa quraynu kaga soo kaban karnaa waxa weeyaan iyadoo qolo walba shaqadii ay halkaa kaga habboonayd faraha looga qaado. annagu waxaanu soo jeedeenna haddaanu dhaqanka nahay in dowladda hoose
يدولة ده حي مدل بس شقده يمشى كل هذا حي شرع قصينا يو إنه كقابطه تحسن وسويت شيء ذي لنا حمسة حيد وركلان تفكر الصومالي جاي سي بي تي في هرجيسة.